assalaamu calaykum soo dhowaada asaxaabay caawa waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo sheeka xiiso leh oo ku saabsan libaax sheekaddan waxaa nala soo wadaagay walaal ka mid ah dadka nagu xiran oo oh, la yiraa axmed ah, jaamac sidaan ayuuna ku bilaabay anoo aad u yar aabahayna la jooga ayaa wakhti habeen ah nin noo soo martiyey markii la soo dhoweeyey biyana lagu qabtay gogoshii martidana loo fidiiyey ayay ninkii martida, ninki martida ahaa iyo aabe sheekaysteen goobtu waa meel ka mid ah baadiyaha nugaal maadaama aan yaraase si buuxda umaxasuusto magaceeda sidii dhaqanku ahaa hooyo ayaa bilowday in ay cunto iyo shaahba u samayso martidii ninku waxa uu magac ahaan aaba isugu sheegay ibraahim nuur isbariidin iyo is waraysigii guud markuu dhammaaday ayaa aabe iyo ninkii martida ahaa isku soo qaadeen sheeko libaax aabe ayaase ninkii ku yidhi ma arag ediisana ma maqal laakiin meeshan libaax waa laga sheegay ninkii martida ahaa ayaase bilaabay inuu aabe uga sheekeeyo qiso libaax oo isaga ku dhacday wuxuu yidhi xagaagii hore anigoo geela ka imid baan nin hebel la yiraa meel hebla ugu soo hoyday markii la isooray oo jiif la isku diyaariyey ayaan ku iri walaal waad mahadsan tahay subaxiina gaarimaayo oo howl ayaan leeyahay oolibdada ama dayaxu markui soo baxaba safarkayga ayaan sii wadanayaa ee hadaanaan is arkiyn maca salaamo ninkii ayaase igu yidri warmeeshu waalibaax miydhane iska waaberiiso oo markaad subaxii shaah iyo caanaba cabto iska bax arrinkaa waan diiday -di oo waxaan ku idhi mayo walaal qoraxda ayaa igu soo kululaanaysaa oo goor horaan baxayaa saas ayaan ku kala seexanay markaan xoogoo jiifay ayaan hordadii ka toosay anigoo qarawsan xiddigaha ayaan eegey waxa ayna ila noqotay in waagii iigu akbariyey reerkii aan xalay maca salaameeyey waan iseebsaday gooyigii intaan garabka saartay dermadiina isku laabay ayaan jihadii safarkaygu ku toosnaa u dhaqaaqay saacad mudo aan ku qiyaasay markaan socday ayaan safiican u soo baraarugay waxaan yaqiinsaday inuusan waagii baryin weli waxaana fahmay inaan khaldamay oo aan habeen badh reerkii ka soo tegey waxaan soo xasuustay sheekaddii ninkii aan u martiyey iiga sheekeeyey cabsi xoog leh ayaa igu dhalatay dhulku waa dhir miidhan toosh ma wato welina dayaxiiso ma bixin wax yar kadib ayaan dareemay culays iyo saanqaad dhankayga midig ah waan istaagay si aan u hubiyo mase saanqaad yar oo socod ah sida qof taxadaraya ama isqarinaya baan dareemay oo dhinaca midigta iga xiga lugtaan hoosta ka xaday ama waa socod boobsiiyey meeshu waa dhir iyo naq is haysta oo hadaad eegto waxba kama arkaysid sanqadhu ama saanqaadku waxaan dareemayay in marba marka ka sii dambaysa uu igu soo dhowaanayso waan garowsaday in libaax igarab socdo uuna ila eeganayo fursad habboon iyo meel habboon oo uu igu soo weeraro waxaan go'aansaday inaanan marnaba isku deyin inaan cararo ileen libaax orod meel uga tegi maayeen waxaan sidoo kale dareemay in bahalkuba ka shakisan yahay dhankiisa go-aankaygii ugu dambeeyeyna waxa uu noqday iska sug inta uu kaaga soo bareero cabaar markaan sii socday ayaan haddana dareemay inuu dhanka bidixda iga socdo annagoo sidii isku dhowrayna ayaa waagii soo dhowaaday socodkii ayaanse iska sii watay aniga oon dareen muujin marka waagii baryey geed iyo nina lakala garto ayaan ba halkii oo markaa dhinaca midigtayda oo aanba iga fugayn socda indhaha isku dhifanay waad qiyaasi kartaa cabsida iyo jadhiidhicada jirhkaaga fuuli karta marka aad libaax raba inuu ku cuno indhaha isa saartaan laakiin gohankaygii ayaan ku sii adkaystay kaasoo ahaa in aanan cararin ileen bahalkan kama dheeraynayee meesha aan habeenkaas oo dhan iskula rafiiqayno waa geedgaab oo geedka ugu dheeri waa xagar higlo iyo wax la mid a hub oo dhan waxaan ka wataa budyar waan iska socday aniga oo aan eegaynin bahalka ileen haddaan eego waxaan ka cabsanayaa inaan is eligi kari waaye